daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe saaro kombayl ku fur wararkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ka howlgala Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya isgarabsanaya ayaa halkaasi baarsan gooni dagaal adag ku dhexmaray, isla markaasina aad loo baacsaday ururka Al-Shabaab. Khasaaro xooggan ayaa laga soo sheegayaa, isla markaasina Shabaab oo ku faantay inay halkaas askar ku dileen, hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagana sheegay in halkaas saraakiil sarsare ee ciidamada Al-Shabaab ka tirsan ay halkaas ku xasaaqeen. Wararkii way ku xasuuqeen, wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaan daawadayaal. Dagaalkana u dhexeeyay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo wada jira iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarsan Gooni oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaasina iminka xarun u ah madaxweyne Axmed Madobe iyo maamulkiisa Jubbaland. Hase yeeshee wararkaas ayaa kasoo baxay halkaasi khasaare aad u culus, isla markaasina la sheegay labada dhinac inay khasaare kasoo gaareen. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo wada howlgala amniga lagu xaqiijinaya ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, isla markaasina ayagoo howlgalladooda ku socda ay ka war heleen mar quraan rasaas oo dan lagaga soo qaaday, isla markaasina halkaasi ay jilbaha dhulka u dhigeen. Dad ku sugan deegaanka Baarsan Gooni oo la hadlay warbaahinta iyo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa oo Jubbaland ay saldhig ku leeyihiin ayaa waxaa sheegeen inuu jiro dagaalkaasi, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha dhabta ah ee meeshaas ka jira, maadaama ay tahay meel halkaas lagu dagaalamo aan loo ogoleyn wariyaasha halkaasi tagay. Dadka ku sugnaa deegaanka Baarsan Gooni ayaa sheegay in khasaaraha aad u badan yahay maadaama saacada halkaas lagu dagaalamayay, isla markaasina uu jiro dhimasho labada dhinac ah. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay dagaalkaas ay ku dileen ilaa iyo 5 askari, halka 9 kale ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin war madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab ay sheegatay, maadaama Al-Shabaab ay markasta markay dagaal qaadaan ka hor ay sheegaan khasaaraha ay geystaan. Hase yeeshee ay gadaal kasoo baxday inay khasaare dhab ah aysan geysanin, hase yeeshee ayaga khasaare loo geeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay aan ka helayno deegaanka Baarsan Gooni iyo deegaanada ku dhow ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay wadaan howlgal kala duwan, kuwa oo lagu baacsanayo Al-Shabaab isla markaasina deegaanada qaar loogu saaray. Hase yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa ayagana arrintaasi aan ka jiifanin oo miinooyin ku duugaya wadooyinka, hase yeeshee ciidamada qalabka sida ayaa halkaas ka saaray miinooyinka. Si kastaba, dagaalka ka dhacay deegaanka Baarsan Gooni ee gobolka Jubbaland ama Jubbada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanada ay ka mid tahay Kaban, Bangeni, Manu Mufo oo 3 kilomitir u jirta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa halkaas loogu talagalay ama lagu dhawaaqay in gabi ahaanba halkaasi lagu ciribtiro ama laga saaro deegaanada si ay deegaanka dadka degan halkaas iskugu safraan. Maaha markii ugu horreysa halkaasi Jubbada Hoose uu dagaal ka dhaco, marar badan ayaa duqeymo lala dhacay ciidamada Al-Shabaab, isla markaasina xasuuq baan loo geystay. Daawadayaal, subscribe saaro gambeelka kuwa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno baarlamaanka carabta oo dalbaday in cunaqabateynta hubka laga qaado dowladda Soomaaliya, isla markaasina ay gebi ahaanba Al-Shabaab soo afjareen, shirka socda Qaahira ayaa war dheeraada kasoo baxayo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay. Magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa waxaa ka furmay shirka baarlamaanka carabta, kaas oo loogu hadlayo arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka Suuriya, Ciraaq iyo Soomaaliya iyo waddamo kaloo carbeed qaarkood. Shirkan baarlamaanka oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo 12 dowladood ee carbeed ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo baarlamaanka carbeed hor dhigay xaaladaha ka aloosan dalka Soomaaliya, isla markaasina 1 lambar 1 ay ka dhigeen in xaaladda Soomaaliya ay garab ka geystaan, isla markaasina hubka ay ka qaadaan. Khudbada ugu muhiimsan ee shirkaasi looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan, iyo doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka sanadka 2012-2020, hase yeeshee farmaajo looga codsanayo inuusan ku darsanin xilkiisa. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo shirkaasi ka qayb galay ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka carbeed ay ammaaneen dadaalka ay dowladda ugu jirto la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, guulaha ay ku soo hoysay arrimaha dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sare u qaadinta mashaariicda lagu horumarinayo caafimaadka iyo warbaahinta ayaa lagu yiri.
sidoo kale waxa uu sheegay in si weyn looga hadlay faragelinta dawladaha shisheeye ay Soomaaliya kala kulmayso sidoo kalena baarlamaanka carabta ee qaramada midoobay ka codsaday in Soomaaliya laga qaado cunuqabateynta dhinaca hubka ee saaran si ay tayeynta ciidamadeeda kor ugu qaado si ay u hesho ciidan ku filan ilaalinta badda bariga iyo hawada ayaa lagu warbixinta ugu dambeyntii waxa uu sheegay baarlamaanka carbeed ee ugu baaqay madaxda dawladda federaalka iyo xoogaga siyaasadda in doorashada xilliga loogu talagalay ay ku dhacdo iyadoo la ilaalinayo cadaalad isla markaasina wax waqti aan lagu darin si meeshaasi ay ka dhalato cadaalad ugu dambeyntii kulankan ay yeesheen baarlamaanka carabta ayaa waxa uu uga hadleen xiisadda ka dhex aloosan qaar ka mid ah dalalka carbeed sida Suuriya iyo Ciraaq taas oo si weyn ugu kala qaybsamay baarlamaanka carabta isla markaasina halkaasi ay ka dhalatay dood aada u farbadan dhinaca kale haddii aynu eegno qaramada midoobay oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay ku dhex milmantay degada Muqdisho isla markaasina awood xooggan ay ku leedahay sida dawladda federaalka Soomaaliya ay canshuur ugu qaaddo ama malaayiin doolar ugu qaaddo degada Soomaaliya ama degada Muqdisho isla markaasina ay Shabaab degada Muqdisho canshuur xad dhaaf ugu qaadaan guddiga u qaabilsan qaramada midoobay ee guddigaas lagu magacaabo ama bedelaya kooxda kormeerka ee Soomaaliya iyo Eritrea UN Maritime Group ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay ku dhex milantay degada Muqdisho isla markaasina canshuur xooggan ay ka qaadaan warbixinta guddiga oo ay si gaara u heshay warbaahinta ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeelatay inay hesho dokumentiyada alaabaha kasoo dega degada Muqdisho ee la socda maraakiibta Minifeste kuwaas oo faahfaahiyay nooca alaabta soo degaysa qiimaha iyo tanka ay alaabtaasi tahay hase yeeshee inta aan Muqdisho laga soo dejinba alaabta Al-Shabaab way la socdaan sida ay tiri warbixinta 1-7 Abriil 2019 Al-Shabaab ayaa la xiriirtay milkiilayaasha ganacsiyada Muqdisho kuna wargelisay in dhammaan alaabaha ugu soo dega degada Muqdisho laga rabo inay bixiyaan canshuurta Al-Shabaab isla markaasina ay bixiyaan canshuur xad dhaaf sida ay dawladda Soomaaliya canshuur ugu bixisaa Al-Shabaab ayaa sidoo kale amartay in dhammaan ganacsiyada Muqdisho laga doonayo inay alaabta ay soo degsanayaan ay ku wargeliyaan qaybaha maaliyadda kooxda Al-Shabaab ka hor inta aysan la soo degin iyadoo ka digtay in xog kasta oo ay soo gudbiyaan laga xaqiijin doono manifestadana markabka la socoto ayaa warbixinta lagu yiri tusaale dabayaaqadii bishii July ee 2019 shirkadda ganacsiga ee fadhigeedu yahay mid ka mid ah dalalka khaliijka ayaa degada Muqdisho kasoo degtay 2,000 oo qalabka dhismaha isla markaasina Shabaab aad ayuu la socdeen oo waa la xisaabtameen sidoo kale horaantii August 2019 Al-Shabaab ayaa wakiilka shirkaddaasi ee Muqdisho kula xiriirtay telefoonkan kuna amartay inuu yimaado maxkamadda sare ee Al-Shabaab ee deegaanka Mubarak ee shabeellada hoose hashe yeeshee halkaas lagu xisaabtamiyey markii uu yimid maxkamadda waxaa la tusay manifestadii markabka taas oo muujisay sida Al-Shabaab ay awood ugu leeyihiin inay hesho xog kasta oo ay u baahan tahay hadday ahaato gudaha magaalada Muqdisho hadday ahaato badda dhexdeeda iyo hadday ahaato maraakiibta meesha alaabta soo dejinaysa Al-Shabaab ayaa wakiilkii shirkadda ku amartay inuu bixiyo canshuur dhan $70,000 Mareykanka ah waxaa sidoo kale lagu wargeliyay in alaabaha la soo dejin doono mustaqbalka laga doonayo canshuur hormaris ah hase yeeshee haddii uu diido halkaasi maxkamaddeedu ay saaran yahay kadib wadatashi oo la sameeyay maamulka shirkadda wakiilka ayaa lacagta ku bixiyay isagoo oo mariyay mid ka mid ah bangiyada Muqdisho waxaana kadib la siiyey rasiidkii caddeynayay inuu bixiyey canshuurta Al-Shabaab hase yeeshee waxaa iminka ganacsadaha la leeyahay in mar kasta uu bixiyo canshuurta hase yeeshee waa ninkii ugu horreeyey ee ay soo qabatay xarunta ama qoladan ay qaramada midoobay u qaabilsan baaritaanka hase yeeshee qaramada midoobay ayaa dhahaysa Al-Shabaab aad ayay ugu dhex milantahay degada Muqdisho sida ay dowladda Soomaaliya canshuur ugu qaaddo ayay ayagana canshuur u qaadaan sidoo kale canshuuraha ayay waxay ka qaadaan dhammaan magaalada Muqdisho ganacsi kasta miis xataa ninka miiska haysto ee kabaha tolaya ama kabaha iibinaya canshuur ayay ka qaadaan halkaa naga daawanaysaa waa calansida media fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh